madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi ayaa maanta kulan ballaahan qasriga madaxtooyadda jamhuuriyadda somalilan kula qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dalka kulankan oo ujeeddadiisu ahayd is-xog waraysi la xidhiidha howlaha baaxaddale ee agaasimayaasha guud qaranka u hayaan iyo sidii loo dardergelin lahaa shaqooyinka agaasimayaasha guud ay qaranka u igmad yihiin si diiradda loo saaro sidii loo labinlaabi lahaa howlaha muhiimka ee agaasimayaasha guud iyo si di qaranka iyo bulshadaba ay u si di hayaan ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi waxa uu agaasimayaasha guud ku bogaadiyey howlaha muhiimka ay qaranka u hayaan iyo sida ay u yihiin mashiinka dhaqaajiya dhammaan howlaha ka dhex socda hay-adaha iyo wasaaradaha ay mas-uuliyaddooda hayaan loogana fadhiyo inay halkaa kasii labalaabaan dadaalada iyo qorshayaasha ay wadaan ee lagu horumarinaya qaranka jamhuuriyadda somalilan